muwaadiniinta Soomaaliland ee ku soo joogan boo xuseen waa xusid mudan in muwaadiniinta qaar kood ay wixii ay wateen haday tahay gaadiid haday tahay in qalabkan lagu riixo alaabta inay qurxiyeen ay ku sharaxeen calanka Soomaaliland iyo astaanta calanka Soomaaliland magaca Ibrahim baa dhawla Ibrahim ha Ibrahim in sidee dareenka ay ku leeyahay marka alaabtan oo dhan qurxiyeen walaal aad ay farxad baa farxadeeda toos isku maratay aad xididada tirka ugu wada tabinaya moogti haye maadaama markii hore kaaruna farxadahaana ka qayb galiyo haye sidaa awgeed aad ayaan ku faraxsanahay saaxiib anigoo ku qalacsantay waxaan wato haye haye ma sanad kama ka qayb qaateen edin meemse waa midka sanad oo maayo waa sanad ku shanaad weyn aad ka qayb qaataa haa haye laba jeer oo madaxweynaan aan musabbiixii haa iyo aan siiray oo saddex sano ka marayno way saddex edimey aan maray marka ma ku shaqaystaayeen laasi mo waxa ma shanayo dhuxun baa ka haarana laa oo ka ceebe waan daan calan deewsidu haa sida alaabta oo kale iyo xaafadaha jawan u adeegay oo waba tii qoreen aa oo naftada ku dhanbatay taas ka dhigatay waxa weeyaan waa den fadhiye tii kulli waxa weeyaan waa deha yaayna le waan ka soo xog sidayna halka maxaa ku qoran halka waxa ku qoran inuu ma baahna aan ilaahay aan ahay inuu ma baahna aan ilaahay ahay maka waa Soomaaliland bad jidda deha Soomaaliland ku soo qaad cid walba ilaa deha haa kulli aan mudanaysta yaayna le halka waxa ka dhacay ilaahay wakiil xasbiyallaah waxaan ma la dhigay warka waa la dhigayaan may baxayaan suugidooda hawada baxayaan iyo waa kan madaxweynaha ee dalka la dhashay balada waxaan ku dhigay haddii noo kale waxay igu yaraa degab moogtay amerikaas ay iga sii iyo taas ka shaqayn waa sax samad granada iyo haddii roos ma xoojin marka maxaa kugu dhaliyay inaad sharaxaadan badan sameysay maadaama horti waxaan kaaroonay hay baan idhi annin weyna tahay iska qurxi markii ugu horeysay waba yaro muraadoodo meelaha ka bilaabmay baa ku sameeyey calanku meelahan buu sanad ku horeeyay yimid sanadkii sanadba sanad buu tirsanayay calanku markaa xagga soo imika eeg inta sanad ee uu tirsadayba waa Soomaad garan xaggaasan ka bilaabay calanka markuu ku horeeyay oo aan sii deem wuxuu kaaroonay weeyaan bal qurux kaleen maadaama nuu ila tahayte oo aad wax weyn la filaysay taraga shacabku sidee ahayd markii horkeen aad iyo aad buu shicibkii soo dhaweeyay waana ku qanacsanahay shicibkani oo mar walba nan iyo nimankaasa ayaa si dhiri geliyay waxaan maxaad uga jeedaa mas'uulka gaariga waa isbiirki gaarigii saaxib kana waa ciida kaga baxayeen markii gaarigu soo gabadatay furii gaariga kana deeniyo bismillaah bilniya sidii doontii nabino eega tama istaar ma yeedo bismillaah bilniya bisiga ku dhaqaaq ma ila bisigana ku joogsaday waa ka saacadii shidaalkan leey steering key baan leeyahay taad ka kaaga anakayga ugu jaaban leey waxa la hadlayaa moogtay ay taaban kuma taabtay may ay taaban baa kuma taabtay raaxo kale markay isku soo maqayday ha yareysan ma goysay macna kaariyo naha u qaadanay waa wax ina weyn aniga tay waa dhaw kala bixin min hadda jeedo macna war soomaad garan kaad ku isteerinka anakayga ugu jaaban u tiri kaaga waka anakayga ma tiyaa markaan ka kilometir waka macal haan brigii ba kana tixiiq gaarigu joogsanaya samada gaarigu weyn radayno simgaas Soomaaliland mayo mid baa dhacday waxba ay lahayn ma ogtahay mid baa dad sheegay qaado baaqi xiiba ugu shaqayn weeyay markaa foomaan baan u soo dhigtay balaaskii ay joogtidi oo ay banana la waxa ma brigii halay ugu dambaysay ku dhigaysanay tabka ugu shaqaynaysa laakiin dhag xiiba taf xagga oo kilometir waa kilometirkii saaci masuul baan ku socdaa intaan socdo wada qasaa shan baan socdaade haa kilometir dee aroo magaalo u fiirsanaya deew si nin weyn u socdo waxaan islaamaya saaxiibe madaxweynaha iyo madaxweyne ku yeeshii mar labaad hadana xagga wada qasaa Soomaad garan waa salaamati mar